halkan waxaan isugu imaanay kulan soo dhaweyn ah oo aan u sameynay marwacaashe geelle waxay ahayd wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay soo qabatay shaqooyin badan oo heer maamul goboleed iyo ilaa heer federaal ah. Sidoo kale waxay ka mid tahay dadkii wax ka diyaariyay constitution-ka Soomaaliya, shaqooyin badan oo muhiima dalka ka soo qabatay. Waxaan halkan isugu imaanay sida reer Columbus caadi u ahayd inaan soo dhaweyno caashe geelle. Markasta reer Columbus waxay caan ku yihiin inay soo dhaweeyaan qof kasta oo dalka ka soo shaqeeya oo shaqo muhiima soo qabtay. Kulankanaga sidaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaa nala joogta marti sharaf halkan ayagana fadhiya oo Columbus State, Columbus ka socda, State of Ohio. Waxaa nala jooga gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar Xasan Dheere. Sidoo kale waxaa jooga Maxamuud Jaamac oo asigana u cararaayo Ohio State Representative. Marka intaana kulankeena u gelin, waxaan nahay dad islaama. Inta badan waxaan barnaamijkanaga ku furnaynaa si aan u waafajino kulankan u noqdo kulan Ilaahay raalli uga yahay. Waxaan u yeeraya Macalin Aadan si uu halkan uga jeediyo kelmad ku haboon oo furitaanka ama maasinteen. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. ثم ما بعد، إخواني وأحبتي في الله، إله ما ذكر الله سبحانه وتعالى ما شاء نوصك يعني وحن وما دعلنا إنه وكله لأن يرضى إيو وضياشة وحاوي يسود يا ريح فلدا قيمها بدن يكبرها. أنت أسكدب وحن أسكد يا إنا كلمة دي ركوبا إنا هل كان كسر شيء ديو aniga oo waqtiga iyo martidaba waxa way ixtiraami doona insha Allah ta'ala. Kelmadaas waxay ku saabsan tahay doorka ay ku leedahay gabadha muslimada ah ama gabadhu sideedaba mujtamac. Waxaa laga yaabaa inay jiraan barbaadan badan oo ku saabsan dadka qaarkood ay faafiyaan oo ay islaamku in uu gabdhaha waxa way hoos u dhigo xuquuqdooda ay ku tilmaamaan. Waxaan jeclahay taas inaan tilmaamo inaysan waxba ka jirin. Diinteena islaamkuna inay ka mid tahay diimaha aada iyo aada gabdhaha waxa weeye u ixtiraamo. Qur-aanka waxaad ogtihiin in badan oo ka mid ah in gabdhaha waxa weeye lagu magacaabay. Suuratu Maryam baa ka mid ah, suuratu Nisaa baa ka mid ah. Waxa loogu magacaabayna waxa weeye axkaamta ay ka sheekeynayaan iyo qiimaha gabdhuhu ay leeyihiin bay tilmaamaysaa. Qodobka kale oo muhiimka ah waxa weeye in la tilmaamo u baahan mujtamaceenna waxa weeye Soomaaliga ah iyo gabdhuhu waxa weeye doorka ay kaga jiraan. Haddaan dib u noqonno waxa weeye xilligii Nabi Maxamed uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, maalinkii ugu horreeyey oo Nabi Maxamed loo waxyooday waxa uu la soo kulmay xaalad aada iyo aada waxa weeye rucbi iyo argagax ugu tuurtay. Sababta waxa weeye asagoon weligii arag, malag ayaa u yimid oo qur-aan akhri ku yiri, isagoo argagaxsan buu weligii uu soo noqday. أمنا خديجة رضي الله عنها بنت خويلد أيا سود ويسي مركا أرجع أوه ريا كتر هذا وحياه هيد مركي ونبيك أركتي وآدي آد وحوي وأرجع أحسن. والله لا يخزيك الله أبدا إلهي بام كتر أرتي إلهي ولي كوش المهيب محايا لإنك لا تصل الرحم تتك قرابضة حريرسا وتحمل الكلة وليس كاد حمبارتا ومساكين تأيا العاوسا. سيدا درتي مرنب وحوي إلهي سبحانه وتعالى kuma hoojinayo. Waxaan u soo qaadanaynaa arrinkaas ahmiyadda iyo qiimaha ay gabdhuhu waxa weeye mujtamaca waxa weeye u leeyihiin. Qiso kaloo cajiiba ayaa nabiga qabsatay xilli xilliyadii ka mid ah uu dacwada faafinayay. Waxaa dhacday nabigu inuu aaday Maka isaga iyo saxaabadiisu maalin maalmaha ka mid ah ama waqti waqtiyada ka mid ah. Markay Maka tageen korkeeda waxay rabeen inay soo cumraystaan, waa loo diiday oo Quraysh baa u diiday oo markaas gaala ahayd baa u diiday magaalada inay galaan. Markii ay u diideen ayaa gabadh waxa weeye gabdhaha ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskii uu qabay oo Musalama la odhan jiray, nabigu markii hore inta uusan gabadha la tashanin ayuu awaamir bixiyey. Wuxuu yidhi beydkii waa la inoo diiday, makana ma geli karo.
waan iska noqonaynaa sida darteed xalaaloba oo timaha iska xiira ilaan dadku markay soo cumraystaan ama soo xajiyaan waa kay timaha iska xiiraan saxaabadii markay arrintii deeway way la qumanaan weyday sababtu maxay tahay dee cumradii ma aynan soo cumraysan inoo magaalada korkeeda ay joogaan markaasuu gabadhaas la tashaday uu musalama markaasaa waxay ku tiri ma rabtaa waxaa weeye saxaabadu inay xiirtaan haabuu ku yidhi adigu horta xiiray ku tiri markaasuu nabigu xiirtay timihii buu iska xiiray kadib saxaabadii markay arkeen nabigii oo xiirtay ayay waxaa weeye sakiintii iyo manqasyadii bay la kala ortay oo nin walba markaasuu timihii iska xiiray maxaad mar hadduu xiirtay maxaan uga jeednaa taladaas waxaa bixiyey gabadh bay ahayd oo nebi maxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam taasi waxay ku tusanaysaa gabadhu qiimaha ay leedahay oo mujtamaca waxaa weeye ugu fadhido gabadhan aan caawi soo dhoweynayno iyo gabdhaha kale ee la fadhiya oo qaybo ka mid a aan garanayo waxaan ognahay mujtamaceenna inay wax badan ay u soo qabteen rool fiicanna ay ka ciyaareen hadday tahay siyaasadda hadday tahay waxbarashada hadday tahay akhlaaqiyaadka hadday tahay caawinta intaba inay waxaa weeye ay ku jiraan sidaa darteed baa ninkii shaacirka waxa uu yidhi al-ummu madrasa idaa acdadta acdadta shacban tayiba alcaraaqi hooyadu waa madrasad wey waa iskuol dhan oo bakaj oo wada socda wey haddii aad diyaariso ood si wanaagsan u diyaariso oo daaqada awoodda ku jirta iyo cilmiga iyo thaqaafada iyo waxa ay xambaarsan tahay laga faa'iidaysto waxaad diyaarinaysaa shacab aad iyo aada u qiimo badan mujtamacu waxa weeye waa laba qaybood bal gabdhaha ayaa u badan haddii aan laga faa'iidaysanin awoodda ku jirtana mujtamacaasi mujtamac waxa weeye qiimo lama noqonayo laakiin caasha waan soo hansaday hadda qoftaan ad igu yeeraysaan muxuu yahay qofkaanu badana reer midugna way ahaan jiray waago hore dumarka waxaa la dhihi jiray dama aqaan waan dhaga adkaan jiray marka waxaa laygu yiri gabadhaanu waxa weeyaan gabar civil society-ga rool weyn ka ciyaartay bulshada wax ku tartay wanaajisay ka mid ah dadka waxtarka ah runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waan ogahay dadka soomaalida boqolkiiba 80 way hadlaan dadku waxaa leh dadna waa dad shaqo qabta dadna waa dad hadla waxaa laygu yihi caasho waa dadka wax qabta waan uga mahadnaqayaa hawsha ay u qabatay bulshada soomaaliyeed caasha shiikha inoo sheegay doorka ay dumarka soo ay ciyaaraan oo muslimka ama adduunka oo dhan hadda dhinacayga dadka aan la fadhiyay waxa weeye waa dumar maraykana waana kulli waa xaakimiin weeye waxa weeyaan waa xaakimiin iyo dad ah ama judges iyo state bay ka wakiil yihiin waana dadkoodaa doortay innagana marka waxa weye ilaahay mahadiis weeye caawa inaynu annagoo halkaa raggii fadhino gabdhihii ay horey noo fadhiyaano aanu doorano soo dhoweyno ilaahay mahadiis weeye waan u mahadnaqahayaa aad baan ugu mahadnaqahayaa waayo waa in dadku uu eegaa si equala nolosha loo fiiriya intaa marka laga tago innagu waynu ognahay had iyo jeer waxaan idhaahnaa anigu markaan tukanayo inkastoo waladay ay tujinayaan waxaan ku yidhahdaa markii saf la galo ninkii civil war ka qayb galayo salaada ha naga bixin baan ku yidhahdaa inaad ero gadaal gal nimaan civil war galin horey salaada ha naga tujiyo waxaan hubaa dumarka soomaalidu inaysan ka qayb qaadan civil warkii iyo dagaalkii inaysan ka qayb qaadan intoodii soo qaxdayna maantay doorka ay ciyaaraan reeraheenna waynu ognahay kulligan waa ka warqabnaa caruurteenna waxa haya waa hooyooyin waxa iskuullada la joogaa waa hooyooyin waxa shaqaynaya waa hooyooyin waxaynu ognahay magaca annagu aanu leenahoolay hooyo keligeed oo guri walba joogta weliba ninkeedu nool yahay inay tahay karti ay ragga dheer tahay waaga hore waxaan dhihi jirnay gabro wiil allah na siiyo laakiin hadda waxaan filayaa inaynu inteena badan idhaahno gabdho allah na siiyo sababta waxa weeyaan qiimaha gabdhuhu leeyihiin ma ahan qiimo caadi ah waxa aqoonna maynaa lahayn berigo hore gabdhaha qiimahooda raggii lahaa waxay nimankan maraykanka oo indhaha cadcad oo yaa naga aqoono kaa gabdhaha sidaa daraaddeed inaan gabdhaheenna u ogolaanaa xuquuqdooda waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa intiinaa noo timid inaad soo dhoweynay gabar soomaaliyeed oo qiimo ku leh ummadda soomaaliyeed gabar qiimahay leedahay ma ahan mid ciyaara qof walba hooyuu leeyahay gabar buu leeyahay xaas buu leeyahay meel looga baxana lama arko waxaan fiirsanahayay nin ay boqoraddu ayeeyo u tahay oo guursaday gabar maraykana oo gabadhii asagii ay maraykanka rabaan inay usoo guuraan ay reer ka tagaan keligeega marka waxaan gabadha marka waxa weeyaan waad la socoteen maalmal kulli idaacadda waa arkayseen waxaan is yiri ninkaasu marka xaaskiisu soo raacay waxaan is yiri haddii uu soomaali ahaan lahaa waxaa la dhihi lahaa war doqonka naagtu kaxaysato xunkaa muxuu yahay waa la dhihi lahaa laakiin waxa weeye muxuu gartay islaantiisa iyo reerkiisa iyo noloshiisa inay ku jirto
in la wada noolaado inagu mar Columbus bay noo toognaay waxaan u baahanahay qofkii yimaada yaan la dhihin hebel be hebel u tagay hebel iyo hebel u tagay halaysu yimaado oo halays garab buuxi cid inoo maqalama arkay wada jirkeena aan qaashano aasha waa geesi qof haduu san geesi ah in Soomaali kama shaqayn karo wa inaad geesita aasha waa geesiyad waxay runta u sheegaysa not only ragga Soomaali international community waxay ku dhahaysa wadankaanaan waa ta gabdhaha gabar baa laga helaa wax hadalka dhahay waxaan ka ooyay oo ka qaracmay rag Soomaali oo wasiira oo gaal markuu qof international meesha fadhiyo aad u maleeyneysa markii iskoolka Yasiin Ismaan iskool la dhahan digan jiray Soomaali markaan elementary iyo middle school ka inaad garanaysaan ma maleeynahay Yasiin Ismaan waxaan la dhigi jiray macallinku fariiso isaag ha hadlin waxa sameeyay homework shaqay that is waxa Soomaali ka jiray ragga Soomaaliyeed laakin aasho waa ka duwanta aan isna doon la aasho gabdhaha Soomaaliyeed waa ka duwan gabdhaha Soomaaliyeed waxay ogyihiin wadanka inay iyaga leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu ogyahay ninka ajnabiga oo xamar jooga ama boosaas jooga inuu shalay yimid inuu lacagta uu ku qaadanahay Soomaaliya uu san keelin Mareykan inuu homeless aha inuu dib jir aha waa kuwan dadka naga wax wada bartay gabdhahaas wada waa iyo ragaan meel kale oo iska helay mala waxaan marka dhalinyarada yaana ku dheeraan inay idin sheegahaya waxba ma tareyso inaad halkaan paycheck $100 ah aad ka qaadataan waxaa idin fiican qofka wasaarad ka shaqeeya $6,000 $4,000 buu ka qaadanaa Soomaali habadana wuu u bareer fiirshayaa annaga habadan ka baqayna iyaga habada waa u bareere waxaa ila shaqeeya oo Jubaland igala shaqeeya oo shirarka igula jira waa ajnabi kulligood ka wada yimid Yurub kulligood ka wada yimid Mareykan waana dhalinyaro soo dhalinyarada Soomaaliyeed ha ka cadahana fikirta ragga Soomaaliyeed aasho aasha iyo gabdhaha la midka ah waa dadka aad wax ka baran kartaan waa dadka haddaad Puntland tagtaan iyo haddaad Soomaaliya tagtaan lead idin noqon karta she is a leader qof u diidi kara ma laha nobody can deny madaxweyne kasta ha aado maamul goboleed kasta ha joogo qof deny garan kara ma laha aasha she say no maamul goboleedyadeeda iyo dawladdeedu wax ay rabaan bay ka hor istaagtay shirarka waa la YouTube-yada kulli waa ku qoranta That is the person oo Soomaali u baahan tahay maanta. Sidii mahadnaqii hore loo mahadnaqay, loo bogaadiyay, loo amaanay maamu caasha geelle, samafale caasha geelle, wasiir caasha geelle, xildhibaan caasha geelle, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow magaalada Columbus waana ku mahadinaynaa. Waxaa xaqiiqa ah in xaflado dhowr ah oo qoys qoys ah oo odayaal ah magaalada Columbus lagu soo dhaweeyay waana ku faraxsanahay haday tani noqotay tii ummada Soomaaliyeed gees to gees ay isugu yimaadeen soo dhaweyntaada iyo bogaadintaada shaqada fiican aad qabatay waxaan inaba la ilaawi karin qofka siyaasiga ah ee muwaadinka ahi waa kan ka doorta danta guud iyo danta Soomaalinimo ka doonta danta qoyska iyo jifida iyo qabiilka waxaad ku sifowday inaad noqotay gabadhii koowaad ee u bareedda danta qaranka inay kaga hortimaado dan qoys iyo dan gaara ay leeyihiin waxa xaqiiqa inaad noqotay qof hawlkar ah codkar ah muujin karta magaca gabdhaha u dagaalanka xaqa gabdhaha aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Columbus dad badan baa iga dambeeya hadal badan haad ma buuxsho gudoomiyahaygii baa fadhiya rag badan oo ganacsadayaal ah fadhida afkooda ku hadlayo
jaaliyadii waxa fadhiida maxamed Columbus oo dhan aad iyo aad baan ku salaamayaa hablahana waa salaamayaa sida qurux badan ugu soo qayb galeen waa in xaflad qurux badan oo ree ohaayo ay ku soo dhaweynayaan gabar qiimo leh oo walaasheena caasha geele deeriye oo runtii anigu nolosheyda inta badan macallin baan ahaa macallimad ah dadkii kulliyaddii la foola ka qalinjabiyey ah soomaaliya waxbarashadeeda ka soo shaqaysay runtii qoraa ah waxaan hayaa buug ay sanadkii 2013 igu siisay muqdisho oo xasuus qorkeeda ah waan akhriyay buugga waxa aan ka wada shaqaynayna waaga iyada macnaha waxyaabaha aan ka arkay baan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo waxaan ka wada shaqaynaynay waxay ahayd markii laga soo baxay xilligii kumeelgaarka ahaa oo dabcan la wada ogyahay in soomaaliya iyo arrimaheeda ay gacanta ugu jireen beesha caalamka oo faragelin ba-an ay ka dhex socon jirtay ayaa dowladdii kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare saacid waxaa la abaabulay shirkii vision 2016 ama higsiga 2016 ereyga higsiga shirka laftiisaan ku bixinay waraaqahana loo soo diray ingiriis bay ku qornaayeen waxyaabaha marka aan runtii aadka ugu riyaaqay oon caasho ku arkay waxaa ka mid ahaa hawshaasaan isla dhiraan dhirinaynay waa ka soo baxnay kumeelgaarkii halkee u soconaa dooda hadda socota oo ah qabiilkan iyo 4.5-kan iyo waxaan miyaan dhex joognaa mase waa ka baxnaa oo meel ka wanaagsan baan tagnaa baan xilligaas runtii wadnay marka see soomaali u yeelataa waxay ku wada qanacsan tahay oo raalli isaga tahay oo isku xukunto isku maamusho waxaa noo soo baxay marka in loo baahan yahay doorasho one man one vote ah ereygaasaa la isticmaalay afkaartii waa la aruurinayaa qoraalkii waxaa lagu sameynayaa af ingiriisi sababtuna waxa weeye lacagta meesha lagu isticmaalayo iyo kharashaadka waxa bixinaya waa shisheeye marka waxyaabihii markii hawsha la waday soo baxay waxaa ka mid ahaa one man one vote sideebaan u soomaaliyana iyada lafteeda hadda haddaad maqashaan qof iyo cod caashaa la timid ereyga halabuurkeeda waxaa weeye macnaha way jirtay doorasho dadkoo dhan ah iyo doorasho shacabkoo dhan laga qaadayo iyo doorasho dadweyne iyo wax waa la dhihi jiray laakiin ereygii si sax ah u soomaaliyeysay weeyaan waxyaabaha ka khaldan dalkeenna oo runtii ka ba'san waxaa ka mid ah ummad qaran ah waxyaabahaan wadaagno waxaa ka mid ah af baan wada leenahay dal baan wada leenahay dad islahaanahay laakiin wax alla waxa laynoo sameeyo waxaa lagu soo qoraa af shisheeye marka hore dastuurka waxaa lahaa gudoomiye xasan waa akhriyi waaye sababta waxaa weeye ingiriis baa lagu qoray kabacdi baa soomaali loo turjumay marka soomaaligii waa qarjo waa ceyriin waxay maya soomaaliga kan soomaaliga ahaa adag waxaa la rabaa marka in sida kale ay ka soo bilaabato oo soomaaliga lagu soo bilaabo ilaa hadda wixii weyna daba socdaan oo waxaa hadda la sameeyey national development plan ama qorshaha horumarinta qaranka soomaaliya ilaa 60-kii bay soo samaysanaysa qorshaha horumarineed ilaa 70-kii ugu yaraan waa la qorayay qorshaha 5 sano ah hadda qorshaha qoran oo 2019 la dhammaystiray december af ingiriis buu ku qoran yahay hadda turjumaad loo raadinaya marka qaabka in laga gudbo oo wixii inaan anagu leenahay taladoodii iyo afkoodii iyo dhaqankoodiiba ayaa loo baahanyay caashana runtii dadka hormuudka ka ah in laga baxo sidaas hore ayay ahayd marka way mahadsan tahay inay noo timid waad ku mahadsan tihiin inaad soo dhaweyseen hawsha ay hayso ama ha ahaato markii horey bare ahayd ama ha ahaato markii ay siyaasadda ka qayb qaadatay waxyaabihii ay uga hartay ay ku sheegtay inaan lahaynin doorasho shacabku ay ka qayb qaadan karaan waa runtii way ku mahadsan tahay hawshaasoo dhan inay dastuurka wax ka soo qortay inay haatan lafteeda samafalo tahay arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqdo waa arrin aad u baahan qofkii diinteenna sheekh mukhtaar baa sheegay wuxuu leeyahay waxay leedahay diintu waxaa ilaahay ummaddiisa u jecel yahay qofkii dadka ugu anfac badan ama ugu waxtar badan
walaalayaal waxaan caawin ka hadlaynay sharafta iyo wanaaga iyo dadaalka badan iyo nafurnimada ay caasho ay u samaysay dalkeena aad iyo aad baa u mahadsan tahay waana u ducaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo khayr ka siiyo waana ka rajaynaynaa inuu sii wado laakiin qofka wanaaga lagu barto waxa dadka kale faa'iido uga ah caawin hadda amaanayno sharaf bay inaga noo tahay iyadana u tahay laakiin waxaa muhiim ah inaynu ku dayanno oo aynu wanaaggii ay waday dadkoo dhan aanu sii wadno waxaa xaqiiq ah gabdhaha soomaaliyeed inay haldoor yihiin inay kaalin mug leh ay kaga jiraan bulshada soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastaba ha noqoto run ahaantii waxaa oran karnaa ragga soomaaliyeed waa ku fashilmeen siyaasaddii markaa waxay ku habboonaan lahayd war gabdhow maanta tanagala wareega oo xilka qabta oo u tartama madaxnimada dalka hadda waxa weeyaan yaan dhaweyd inay media kala socoteen maaqaan waxaa jirtay gabar Gaarisa isku sharaxday ugaas anuu runtii waa wax soo kordhibaba aaminsanahay wanaaga maadaama raggii hadda 30 sano iska daba ka wareegaya tii ay ku jiraan burbur kasta iyo qabyaalad kasta iyo ay ragga ay hormuud u yihiin bal gabdhaha colka waxaa la yiraahdaa colka waraf ma lagu dayay baa la yiri war gabdhaha aynu ku dayno baa hadda oran lahaa waxaan aada ugu faraxsanahay wax badan ayaan weli rag wax ka soo dhaweeyey gabar kale oo la soo dhaweynayana waa misgareeyey Xaliima Yarey laakiin waa markii koowaad oo gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama madax Soomaaliyeed aan wax ka soo dhaweynayo aad bay farax iigu tahay waliba waxaa aad ay farax u sii tahay qof mudan inay tahay oo dalka iyo dadka wax u soo qabtay ay tahay ayna mudantahay si wanaagsan oo diiran oo sharaf leh in loo soo dhaweeyo ay tahay intii soo dhaweysan oo ka mahadsan yihiin jazaakumullaahu khayran maadaama walaalkay uu wadaad sheegay xoogaa Maryam waxay tii wadaadadu gabdhaha waxbay u diidan yihiin anigu ragga u diidan kuma jiro runta markaan idiin sheego wax badan oo been laga sheegaa jira ama la abuse gareeyaa jira diinta islaamku wax anti ah oo ay ku tahay gabdhaha ama culays ku gaara gabdhaha ay qabtaa ma jirto inta kulba anagu aan naqaano gabdhuhu waxay ahaayeen macallimiinta dadka hadaa u fiirsatay dadkii ugu horeeyay iskoolarada ahaa ama wax yaqaanay dadka macallinka oo ahaa wax bari jiray ayagay ahaayeen gabdhahay ahaayeen ilaa iyo waa dhow waxa macallimka ahaan jiray hadda Western Society waa ku aragteen Mareykanka iyo iskuulada gabdhaha u badan waxa la xaqiijiyay qofka qof wax bari kara oo tarbiyeyn kara oo soo saari kara inay hooyada tahay ama qof dumar tahay dadkuna waxay u kala nasiib badan yihiin sida ay u kala hooyo wanaagsan yihiin waxaa la rag hooyo isdhaafisa marka gabdhuhu meeshaas ay ku jiraan hal shay aan marba ku dhaliilaa jirta dagaalada iyo dadka wada ragay dhaliilaan laakiin ragu guryahooda ka soo kacaan gabar qabata ma jirto arinta dhalisha waa leedihiin xaqiiqatan halkaan ilmihii baad ka haysaan dalkiina waa u dirtaan firaaqaad siiseen chaanis baad siiseen uu ku wuxuu dhib u hoggeysan karo qaar badanoo shaqeeyaana waa jiraan shaqo fiican qabta ragoo dhan isku mid ma aha laakiin runtii waxaa ilaahay hadda la rikoor gareeyey gabdhaha Soomaaliyeed lafdhabarka ay yihiin hadday dhanka dhaqaalaha noqoto hadday dhanka waxbarashada noqoto hadday dhanka amniga noqoto gabdhuhu waxa ay maartay meesha ay ku jiraan caawa waxaa ka turjumaysa caasha geela ka turjumaysa caawa dhan waxaan tirinayaa dadka hadlay oo aad u amaanay oo soo dhaweeyay walaashay caasho waa soo dhaweynayaa marka hore laakiin waxaan rabaa inaan ka cod daarto oo dadka uga digo gabdhihii haddii xitaa la matalayo inay raggii gabdhihii matalaan waa ayaan daro fahmaysaan Maryan Cali iyo
waxaan ilaado iyo wasiir caasho waxay og yihiin oo marqaati ka yihiin qofkii waddanka soo shaqeeya garanayo in ay boqol nin gabar Soomaaliyeed soo dhex fadhiisato codkeeda uu ku soo noqdo markay hadasho aad isla yaabto Australia ka ag hadlaayo because maanta dhanba waxa maqleysay cod kale marka caawana taariikhda uun baa lagu soo celiyay waa mahadsantiin inaad nala soo dhaweysaan caasho geela diiriye oo ah qoraa macallimad hogaamiye caawa dhan laga soo sheekeynaya waxay soo qabatay anigu Soomaaliya baa kasoo shaqeeyay shan sana hadda kasoo shaqeynayay sanadka hore aan kasoo noqday caasho toos ulama shaqeynayna laakiin waxaan arkay oo marqaati ka ahaa iyadoo la xisaabtanka 2017-kii dowladda Puntland la xisaabtamaysa wasiiradii iyo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii iyo aqalka labada aqal oo dhan iyo iyadoo la wada fadhiyo ay accountable u hold garanayso leedahay aaway budgetkii caafimaadka aaway kii waxbarashada aaway kan marka runtii waxay ahayd dadkii aad aan ula cajabay markaan waddanka tagay laba sano Puntland ka shaqeynayay 2015 ilaa 2016 laba sano hadda marin calaana soo shaqeynayay Kismaayo ka soo shaqeynayay marka in Ilaahay mahadis weey maanta ay noo imaado oo Columbus noogu imaado oo aniga iyo dadka ee lamida iyo gabdhaha iga dambeeyaba aan haysano qof role model oo aan ku dayan karno oo tusaale noo ah marka walaashay macallimadeena waxaan leeyahay ku soo dhawow Columbus waana ku mahadsantahay runtii ayagoona jecel rageena oo aabaheena oo walaalkeen ah oo aad noo jecel haddana inaan wax la qaybsanno may ogola macal asaf miiska markii la yimaado may ogola inaan wax la qaybsanno markii aan la dagaalantaan oo I can imagine 20 sano hadda ka hor 2018 baan anigu wax la qaybsan waayay intaan la fadhiistay ragga Soomaaliyeed oo la yaabay baan ka soo tagay meen idin ma sheegayo 20 sano ka hor qofkii intaas gabadhii intaas soo hor fadhiisatay la soo gargaarsantay la soo maaragtay naqaashtay very articulate ah afkeeda iyo aqligeeda iyo hoggaankeeda xuquuqda dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta iyo hooyada intay u istaagtay meesha ay maanta joogto heshay waxa weeyaan wax aan qof soo arkay unbaa fahmi kara qiimaha ay leedahay marka waa ku mahadcelinaya waxaan aad ugu faraxsanahay runtii jidka aan noo jeexdeen inaan qaadi doono waxaan kugu sii tajiicinayaa waxaan kugu sii dardar gelinayaa inaad intaa uga harin hadda ka hor mar baan maqlaado oranaya siyaasadda Soomaaliyeed waxyaabaha aan hadda dib uga istaagay waxaa ka mid ah in waxaan rabay aysan bulshada u qabanaynin oo aad society iyo xagga civil service-ki aaday waa wax fiican runtii oo wax badan aad qaban karto laakiin codkaagu dumarku haddaysan miiska fadhiin xuquuqda ay leeyihiin ma heli karaan casho gale waxa ugu horeysay Columbus ismaana aqoonin laakiin waxaan ahaa dadka akhriya buugta ay qortay waxaan ahaa dadka TV-yada ka daawada oo jecel hadalkeeda maxaan ku dhahayay kaftankeeda markasta jecel baan ahaa marka wax qabadkeeda awgiis waxaan go'aan ku gaarnay inaan Columbus ku soo dhaweyno waana gadnaa ideedina waa noo mashaallah marka caash ku soo dhawaa Columbus waxa waaye waa magaalada labaad ee ugu Soomaalida badan gobolka Columbus caawa dad badan aan naga laabtay kuraasta oo nagu yaraatay awgeed dad badan ku taageeraya Columbus shacabiyad badan ku leedahay maraba hadalka inaan ku dheeraado waxaan rabaa inaan u yeero Nuur oo noo haya award uu ka soo qaaday Chamber of Commerce Soomaalida ganacsatada gobolkan Nuur ku soo dhawaa Assalaamu alaykum. Waxaan maleeyaa dadka bixitaan baa diyaar u tihiin dhamaantiin ma dheeraanay insha Allah ta'ala. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhamaan inta meesha ka hadashay caashina la soo dhaweysay. Xaqiiqdii gabadhaan hadda qisada ay noogu sheekaysay marka dhageysataan qofkii liiraha adiga arrinta ayda maskaxdaada ka sawirayntii ku samee
inay ka suurta gasho adigoo qaxay inaad qof la qaxdido meesha ka soo qaxdid ula noqotid xaqiiqdi waa adag tahay arintaasna waxay khaas u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed bay ka suurtowdaa marka gabdhaha Soomaaliyeed waa dad hawl kara gabdheena bayna ka suurtowdaa hal ogada arinta gabdhahaana xubin muhiim ah la siiyo aasha geelle soo dhawow waxaan hayaa shahaada sharaf mahadnaqa shahaada sharaf mahadnaqa oo ay ku gudoonsiinayso Somali American Chamber of Commerce madaxweynaheedi waa tagay laakiin anigoo magaciisa ku hadlayaan ku gudoonsiinaya insha Allah ta'ala shahaadadan waxaa lagu gudoonsiiyay adeega hufan ee hawlkarnimada nafti hurmada Soomaaliya u qabatay qofka haddaad Puntland ka shaqeyso iyo haddii aad ka shaqeyso Jubaland iyo haddii aad ka shaqeyso meel kale oo meesha qof Soomaali ku caawisa Soomaali waa isku mid marka aad baad u mahadsan tahay shahaadada ku soo dhaw aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa dadka sharafta leh waqtigan qabowga ah xafladda naga soo qayb galay oo marti sharaf ah lagu soo dhaweynaya walaasheen Aasha Geelle wasiiradii hore Saul Socotiin walaalkeen Samantar iyo gudoomiye Hassan oo dhawaajiyeen ba Soomaaliya shaqooyin badan ka soo qabatay oo civil service iyo community iyo dumarka iyo xaalada badan soo taabatay insha Allah idan aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu soo dhaweynaynaa magaaladeeda Columbus Ohio soo dhaweynta kadib waxaan rabaa inaan xuso masharixiin badan oo maanta nala jooga Saul Socotiin waxaan nala jooga maanta walaalkeen Maxmuud Jaamac oo degmada 25 musharax ka ah oo Soomaalida jaaliyada reer Ohio dhanba lagu midoobay in la taageero loo istaago la garab istaago dhaqaale lagu caawiyo loo codayo loo soo baxo diyaar ma nahay marka Saul Socotiin degmada 25 waa degmadii aniga aan u tartamay sanadkii 2018 ahaa oo aan runtii cod badan aan helnay aad iyo aad u soo dhaweynay cod 4300 iyo xogaba cod baan helnay waxaan nooga badiyay 500 iyo xogaa codan nooga badiyay waxaan rajaynaynaa hadeer khaladaadkii dhacay wixii dhacayna saxno maxamuud aan push gareyno heel iyo hooba in loo istaago maxamuud wallahi waan awnaa wallahi waan daarnayaa fursad qaali ah baan haysanaa inaan soo saarno sababta ay ku tahay aniga markaan tartamayay gabar dumar ah oo xilki fadhiday oo xilki ku fadhiday incumbent ahayd baan tartamayay taasna markaa aad bay u adag tahay Maxamuud laakiin haddeer wuxuu la tartamayaa 5 qof mise 6 qof oo kala duwan oo jinsiyadooyin kala duwan ah midna oo endorsement la siiyay ma jiro mid la taageeray ma jiro marka Maxamuud runtii fursad qaali ah aad iyo aad buu haystaa kulligana fursad qaali ah haysanaa marka taariikhooyin baan rabaa inaan idin xasuusiyo fadlan taariikhooyinka marka la qorto hana la xasuusto saddex date baan idin sheegayaa date ku horeysa waxa February 18 keeda February 18 keeda waa maalinta ugu dambeysa oo qofka is diiwaan gelin karo qofka hadduu diiwaan gareysnayn registered ahayn ma codayn karo marka qof kasta campaignka Maxamuud Jaamac bulsho soo xiriiri kara si uu hubsado inuu diiwaan gareysan yahay haddaan diiwaan gareysan ma codayn kartid marka February 18 keeda maalinta ugu dambeysa ah qofka inuu diiwaan galiyo qofka BMV uu tagi kara haduu rabo iska diiwaan gelin kara haduu rabo wuxuu tagi kara Board of Elections ka oo ku taala Moores Road meesha laga codeeyo iska diiwaan gelin kara qofka hadii ay dhibaysana campaignka Maxamuud Jaamac bulsho soo xiriiri kara si looga caawiyo si isku diiwaan galiyo sanadkii 2018 aniga runtii dhibaatooyinka badan aan la kulanay kaas buu ahaa dad badan sababta ay ku tahay markii ugu horeysay buu ahaa campaign galno waxyaabo badan waa naga khaldameen waa isku dayna inta awoodeyna ah laakiin dad badan baa jiray oo runtii shalaytamayay sababta ay ku tahay kama gaari karin fursadii registration ka dhaaftay nama codin karin marka haddeer waxa rabnaa inuu hal qof shalaytamin hal qof calaalin fursad qaali ah haddeer haysanaa bilba haddeer ka dhiman maanta waa 18 January bilba hadda nooga dhimo qofkiin is diiwaan galiyo 5 daqiiqo ku qaadanaysa ina BMV ga tagtid mise Maxamuud Jaamac campaign kala soo xiriirtid mise qofkii online gali karo iska register gareen kara marka fadlan haddeer yeena fursada ku dhaafin marka date ku horeysa waa taas February 18 keeda date kala baad February 19 keeda waa maalinta ku xigta maalinta waxa doorashada caadi ay furmanayso doorashada Saul Socotiin bilba ay soconaysa February 19 keeda furmanaysa meesha lagu codeynayo waa meesha Moores Road ku taala oo wada taqaanin kulligiinba intii ay soo bax markii aniga ay codeeyay haddii kulli oo soo wada bixi karaan ayaga iyo family-gooda iyo cidii dhanba ayaga wada inay Maxamuud Jaamac ugu shabaan codka marka February 19 keeda bilaabanaysa codka maalinta ugu dambeysa waxa weeye March bisha 3 7 keeda
maalinta ugu dambeysa waa election day marka lagama codeynayo meesha moors lagama codeynayo qofka sameeyshi loogu talagalay waa inuu aado laakiin maalmaha inta ka horeysa oo dhan baa laga bilaabo February 19keeda ilaa March 16keeda meesha moors baa laga wada codeynayaa marka qof kasta fadlan waan ku dhiirigelinayaa aad iyo aad in la soo baxo la codeeyo haddii waxaan rabaa inaan xuso musharixiin kale oo maanta nala jooga waxaan rabaa inaan ka bilaabo afar musharixiin waaye ay laba waxay u tartamayaan garsoorayaal judge bay u tartamayaan laba kalena xilal kale u tartamayaan ka ugu horreeya waxa waaye Carla Venny waxa waaye Carl Venny waa nin aad iyo aad qaali nooga ah waa nin qareen ah waqti dheer qareen ahaa anigana saa ula socotay anigu qareen baan ahay dadkii soo tababaray buu ahaa aad iga caawiyey nin aad iyo aad u fiican waa nin waxa hadda jagada wuxuu taagan yahay Franklin County Common Pleas Court maxkamaddaas buu taagan yahay doorashada sanadkan bay dhacaysa 2020 lagu jiro marka ninka fadlan magaciisa la xasto Carl Venny aad ahaa asagana uu iman doonaa hadal iyo dhihi doonaa waxaan ugu xigi doonaa Judge Terry Jameson ayadana waa garsoore Judge if you can stand and I'll call you up in a moment ayadana waa garsoore oo waxay sameysaa domestic relations xaaladaha qoysaska haddii laakiin waxay u taagan tahay waxa way 10th District Court of Appeals ama maxkamada sarsareeyo oo raafaanka lagu qaatay bay u taagan tahay ayadana marka ayadana waa garsoore runtii aad iyo aad u fiican ayadana waa qof aan u baahnaa inaan soo baxno u taageerno waxaan nagu xigtaa Treasurer Cheryl Brooks Sullivan ayaduna waxa waaye waa dhaqaale ilaaliyaha waaye Treasurer waaye Franklin County oo fadhida marka la doorasho gelisa re-election bay gelisa booskeeda ayaduna marka magaceeda la xasuusto halan loo codeeyo waqtigeeda markuu gaalo waxaan nagu dambeeyaa xildhibaanadeena Mary Lightbody oo ah 19th District ayadana waa qof tartamaysa oo degmada 2019aad ay u tartamaysa mar labaad marka ay xilka way ku fadhida marka ay tartamaysa ayadana marka loo soo baxlo codeeyo so I'm going to try to switch in English now so I'm going to invite each candidate one we'll start with Carla Venny my apologies I hope you'll forgive me for what I'm sure will come out in a very clumsy way but assalamu alaikum I try because it is extremely important that your community reflects Columbus and Columbus reflects you. It is a privilege to be here tonight. It is a privilege to be here with your honored guest, and I am grateful to share this time with you. Thank you very much. I'm running for judge on the Court of Common Pleas. That's the court that handles most of the bigger trials in Columbus, criminal cases and civil cases. And I'm going to leave you with a very short message, which is that judges matter. Judges affect people's lives more directly than any other branch of government, for better or for worse. And if you don't have a judge that appreciates that fact and approaches their position with humility and compassion and respect, as well as scholarship, as well as impartiality, as well as integrity, but compassion and humility and respect, without those things, people get hurt. Your votes matter. Judges are elected by you. I urge you to go out and vote for the judges that you believe in. I would like, if I may, very quickly to tell a story. Some of you know that I ran for judge 2 years ago and I missed by 931 votes out of 365,000. So it was very, very close. And I'd like to tell you part of what I've been doing since then, if I may. On the campaign in 2018, I discovered we don't have childcare at the courthouse. And I don't mean for people that work in the courthouse. I mean for the defendants that are coming before the court and for the victims of crime and for the jurors. And imagine what that means for every jury pool that we have in our county that we select away from and make it harder for women in particular below a certain age and below a certain income level to participate at all. Well, that's a problem that we can fix. Thank you. So 3 weeks after I lost my election,
I went to the judge that had defeated me. And I said, I want to get child care in the courthouse, and I want you to help me, because if you help me, then it's not about politics, it's about policy. Would you help me? And he said, yes. And we went to every other judge on the general division of the court and got every one of them to say, yes, we need to have that. And then we went to the county commissioners, and right now on the master development plan, there's a lot of things that still need to be done before it's ready, but on the master development plan, we have a child care center at the Court of Common Pleas. Thank you. Judges matter. I ask for your support. My name is Carl Avaney. I'm running for judge. Thank you so much, Carl. Aad bugu matsan yahay Carl. Saa ugu dhawaajiyay Carl qareen waaye, lawyer waaye, haddeerna u taagan garsoore Common Pleas. Marka fadlan magaciisa xasuusta markii waqtigiisa la gaarna insha Allah u codaya. Next, I'm going to invite State Representative Mary Lightbody from the 19th District. Good evening, and thank you for letting me come to speak to you tonight. I've been to several events with your community over the last 2 years, and I'm looking forward to being able to continue for several more years to come. I represent the portion of Franklin County that includes Westerville, New Albany, Gahanna, and some portions of Columbus, which are mostly north of Morse Road and east of State Route 3, also called Westerville Road. And if you live in that district or have friends who live in my district, I hope you'll be out and voting in March, March 17 in the primary, and again in the general election in the fall. House of Representatives is a 2-year term, so we're barely in office before we have to start running all over again. I'm very pleased also to be here with Asha Gele Deary, and I want to congratulate her for her contributions to Somali politics and for her activism in women's affairs. I'm a teacher as well, and so I appreciate her efforts to support women's and children's organizations in Somalia, and want to encourage you to have time to speak with her before this evening is over. Here in Central Ohio, we have important work to do, and the most important piece that impacts your community may be making sure that every resident in Ohio is counted in the census. You'll be receiving information about that in the months that come. If you have friends and know people in your community who are not on the internet, then we need to make sure they get a paper version of the census form. Thank you, Representative Lightbody. Next, we'll have Treasurer Cheryl Brooks Sullivan. Good evening, and I bring you additional greetings from your Franklin County government. My name is Cheryl Brooks Sullivan, and I am your Franklin County Treasurer. I would like to start by thanking Sister Asha. She has quite an impressive dossier, and for the work that you have done towards civil rights for any community is actually for all communities. Thank you for the wisdom that you have shared. The Office of the Franklin County Treasurer is responsible for banking your money, collecting your taxes, and investing your money. I also have the honor of sitting on the Land Bank Board, where we are proud to say that we are embarked in an investment process and project with the Somali community. And there is a, I think, 90 unit, I don't know, but there's a West Side development going up right now where the land bank has completed the contract, the building has begun, and we're very proud that the partnership is with the Somali community. Now, the bad news that I bring you. Tuesday is tax day. So you want to make sure
that you have got your property taxes paid before midnight on Tuesday. Become Wednesday morning, there will be a 5% interest added to it. So make sure, if you have not yet done so, come down to the office in person, or you can drop it in the mail as long as it's postmarked before midnight Tuesday, or you can take it to any Heartland bank. That 5% interest comes very quickly and it compounds immediately. If you need any assistance, please feel free to give us a call at the treasurer's office. If you're having any troubles paying the bill, you may actually qualify for one of our remittance programs. Don't take for granted that we can't help. Reach out, give us a call. The number directly to my office is 614-525-3059. If you need help, let us know. Thank you for having us here tonight, and thank you for allowing us to share what you have. Okay, last but not least, we have Judge Terry Jameson. Good evening. I'm Judge Terry Jameson. I'm one of six judges in the Domestic Relations and Juvenile Court. I am in my second term, and I count it a privilege and an honor to serve you all. But I am here tonight because of someone that is so courageous, someone that has served and done so much, that your mission has covered so many of the things. I belong to two organizations, the National Coalition of 100 Black Women and the National Council of Negro Women. And in those two organizations, our mission is for economic empowerment, for education, for health, and for the wellness of women of color. So I would like to present to you a resolution. And it reads, whereas Judge Terry Jameson of the Franklin County Court of Common Pleas, Division of Domestic Relations and Juvenile Branch, does recognize Asha Gel Dire. Whereas she has served as the Minister of Women Development and Family Affairs of Puntland Regional State in Northeast Somalia, she has made needed changes in the lives of women and girls. Dire was a member of the Parliament of Puntland State, where she represented the Mudug region constituency. Her wide range of experience makes her an invaluable ally in raising the social consciousness of Black people everywhere. Wow. Dire's work. Dire's work with the We Are Women activists is critical to attaining equality for women and girls. Her life is a testament of dedication to using the political power of the people to make the necessary changes to have a better life. She is dedicated to education of women, the evolution of her country, and the betterment of generations to follow. Be it therefore resolved that Judge Terry Jameson, the Franklin County Domestic Relations and Juvenile Branch of the Court of Common Pleas, shows her utmost respect to Asha Gel Dire. It is my pleasure to honor her as a woman of purpose, her career, and the legacy that Asha Gel Dire is leaving in her home country of Somalia and abroad. Marka hal award baan u dhiman oo maanta waxaan u iman waayay fursad la'aan David Leland oo xil dhibaan ah oo state representative maanta lama joogo laakiin se waraaq buu soo qoray oo mahadcelin ah oo runtii gabar Soomaaliya oo aad iyo aad qaali noogu ah oo community-ga Soomaalida wax badan u qabata oo clinic ka furtay Westside-ka Medicare clinic la dhaho oo runtii Soomaalida jaaliyadan wax badan ku celisa
aad iyo aadna uu qaari ah buu u soo qoray waraaqdan mahadcelinta ah. Marka waxaan rabi lahaa guddoomiye xasan inuu ila soo kaco, iyo Kawthar adigana yimaada inaan guddoonsiino. Guddoomiye xasan, marka inaan guddoonsiino walaasheen Farxiye Shirwac inay ku soo dhawaato si loo guddoonsiiyo awardkan. Thank you so much, and I appreciate the honor and the recognition. Medicare clinic was established a year ago, and it was established because of the health disparities, the language barriers, and the numerous problems that the Somali community was facing. My partner, Amina Abdullah, was not able to come here today, but she is my co-founder of the organization, as actually the clinic. And she's actually right now working at Ohio State Oncology Unit, saving lives for those who are fighting for their lives in the unit today. We established this clinic because of our cultural, religious, and the patient and provider relationships that was compromised because of misunderstanding between the Somali culture and the overall community. We want this clinic to serve the needs of the Somali community, providing healthcare services that are culturally sensitive and considering their religious and cultural differences. It is not meant that the other communities are not welcomed, but because we saw that because of the language barrier that our community is facing, we wanted them to be coming to providers that speak their language so that there is no misdiagnosis, underdiagnosis, or overdiagnosis of their condition because of misunderstanding. I want this clinic also to be a role model for all your small girls out there who wants to see that they can come to this country and make a difference. Thank you so much again. It's our pleasure. Wa maasantiin dhamaantiin bulshooyinka Soomaaliyeed isku timid halkaan caawayto. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadnaqo abaabulayaasha soo abaabulay xafladan sharafta iyo qiimaha badan leh ee lagu soo dhaweynayo walaashay Aasho Geelle Diirye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Aasho kusoo dhawow Columbus, kusoo dhawow Columbus, waa gurigaagi hooygaagii labaad wey, haddii ay hooyo halkan joogto oo faamilki halkan uu ku nool yahay waa gurigaagii labaad, kusoo dhawow Columbus. Aisha Geelle kolay caawa dhanba ammaanteeda halkan la sheegay floorkan caawaheeda iska leh, waa hooyo qaran weeye, qofka haddii uu certain level gaaro waxa uu ka mid yahay propertiga uu iska leeyahay qaranka Soomaaliya. Aisha waa hanti qaran. Waxaan leeyahay kusoo dhawow walaale Columbus, waxaan rabaa halkan inaan asagana uga mahadceliyo walaalkay Ismaaciil Maxamed, sida qiimaha badan ee halkan caawayto bulshadan Soomaaliyeed iskugu timaaday oo kaambeynka doorashadayda kursigii asagu horey ugu tartamay uu iigu kaambeyn gareeyay, oo dhab ahaantii waqti badan uu geliyay intii wax kale uu ka hadli lahaa inuu doorashada anigu aan hadda ku jiro uu
bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo inay taageerto waqtigeedana geliso. Taasina waxay muujinaysaa inuu yahay hoggaamiye Soomaaliyeed oo soo ifbaxay. Ismaaciil kursigan wuu tartamay, haddii isaga uusan ku guuleysanin maanta aniga ayaa u taagan. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo dhammaantiin idinka codsado mar labaad on behalf of myself and the community inaad taageertaan, ay ugu taageertaan codkiina, dhaqaalihiina, abaabulkiina. Taas ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka update gareeyo oo aan idin gaarsiiyo, idinka dabageeyo meesha ay marayso doorashada. Waqtigu wuu yar yahay. Saddex taariikhood oo muhiim ah waxa idin sheegay oo igaga hortayda sheegay, markale waan ku soo celinayaa qof kastaana kolay uu sheegi doonaa. Ismaaciil Maxamed, saddexdaas taariikhood waxa weeye 18 bisha Febraayo waa maalinka ay dhammaanayso isdiiwaangelinta qofku inuu codayn karo. Haddii la dhaafo 18 Febraayo oo aadan u diiwaan gashanayn inaad codaysid, ma codayn kartid. Marka qof kasta, waxaa jira dhalinyaro guryaha jooga oo hadda 18 noqday, waxaa jooga dad hadda 18 qaatay oo u baahan in la diiwaan geliyo, waxaa jira dad guryahooda ka guuray ay deganaayeen horay oo laakiin weli aan is-update garanin, u baahan in is-update garayaan. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo idin ka mid ah, qofkii u yaqaano ama wiilkaaga ha ahaado ama walaalkaa ha ahaado ama saygaaga ha ahaado ama xaaskaaga ha ahaado, inaad ku wacyigelisid inuu isdiiwaan geliyo si uu noogu codeeyo. Dadka Columbus ku nool oo dhan ma codayn karaan, laakiin waxaa codayn kara dadka ku nool District 25. Laakiin waxaan rajaynayaa insha allah 2018 sano soo socda in markii laga hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed aan hooyo keliya looga hadlin, hoggaamiyeyaasha ay yihiin looga hadlo oo la yidhaahdo siyaasadday waxaas ka qabatay, mashruucaasay keentay, hawshaasay gaartay, marka caasho xuquuqdaas way yeelatay, xaq bay u yeelatay. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka aniga hadda war badan waxaan u maleynayaa in la igu yeeray status quo-ga nambarka dumarka in la kordhiyo ee hadda hadal inaan ku daro la iguma yeerin. Marka anoo xiraaya taas oo qancinaya inay laba gabdhood hadleen, waxaan ku soo dhaweynayaa hoggaamiyaheena Caasho Geelle Diiriye. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, habeen wanaagsan. Intaanan mahadnaqo iyo barnaamijka caawa halkaan u imid gabar halkaa fadhida oo qurux badan ba message soo dirtay, marka waxay tiri waa caajisnay xoogaa kaftan dhablaa noosha. Marka waxaan rabaa inaan idin la wadaago sheeko yar oo dhex martay ragga iyo gabdhaha qurbaha jooga. Waxaa dhacday, waxaan u qabnay dalka dadka gabdhaha jooga badanaaba more traditional bay ahaayeeno, ninku asoo xaaskiisa jecel oo raba haddana weligiis madhimaa ku jeclaa. Marka waxaa la yiri qoladii qurbaha timid, waxaa laga filahayey waxyaabahaas kalmadahaas inay ku fiican yihiin, iyaguna waxaa la kuu horey raaceen. Marka waxaa la yiri waxaa la qaaday xoogaa ragaha loo yeeray, waxaa la yiri nin kasta weligaa xaaskaaga matir waa ku jeclaa. Marka waa isfiiriyeen, waxaa la balcaawo bilowo message waxaad u dirtaa xaaskaaga, waxaad ku tiraahdaa I love you. Marka way direen message-yadii, waxaa soo dhacay codadkii baa soo dhacay, gabdhihii waa soo jawaabay. Marka waxaa la taleefannada intay isweydaarsataan, qof kasta gabadhu waxay tiri ha sheego. Marka afar ka mid ah idinkaga sheegaya, gabadhii koowaad waxay tiri wada dadaley caaw ma soo khaldanta ii sheeg gabadhaad u waday message-ka waa I love you. Haddii kale caaw reerka lagu kala tagayaa, markaa weligaa dagteeduma maqal.
gabadhii kale ayadana la akhriyay waxay tiri waa aqaan markaan oo kale Soomaaliya u socota waxa arteen aad gabar ka soo guursatay marka waxba iga soo sabanaysa I love you da gabadhii kalena waxay tiri war naga daa I love you gabdhii dhalinyarada ah iyo wiilashii dhalinyarada haddeer isku darnay oo hani iyo baby laha meeshay mareen way ogtihiin marka intaas waa iska kaftan dable waa ma gabadhii gabadhii SMS-ka ii soo direen waxa ku maadsan tahay runtii halkan kama jawaabi karo dadkii quruxda badnaa oo tirada badnaa oo halkan ka hadlay oo ammaan inaan leeyahay aan hubinin halkan wax badan ka sheegay waxaan raa marka ugu horeysa inaan u wada mahadceliyo reer Columbus oo dhan oo runtii muddo 20 cashaa aan joogay casha sharaf qada sharaf quraac sharaf iyo xafladan ballaaran oo caawa isugu wada yimaadeen waxaan rabaa oo kale inaan si gaar ugu mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyay oo runtii isku hawlay oo ina xafladan suurta gasho oo muxuu ahaayay la isugu yimaado ka shaqeeyeen aad baan ugu mahadcelinayaa oo Kowsar Muuse ay u ahayd ee saaxiibada badan waxaan ka baqayaa daan wada sheeg qaar inaan magacooda ka tago oo hadhowto baxar galo marka iyagana aad baan u mahadcelinayaa wiilasha abwaaniinta fanaaniinta oo halkan entertainment-iga nooga sameeyay wiilasha waxa duubaya dhamaantiin waa u mahadcelinayaa intiina ka soo wada qayb gashay iyadoo maanta roob day aan roobka ma kala aqaan halkan waxa la yiraahdaa maanta kala waa darnaa idinkana waa idin mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamuud Jaamac masaafirka waxaa la ducadooda waa kacdaa sano hore oo Nimid Cabdi Warsamaa wuxuu ka tartamayay Minneapolis ka tartamayay marka sidaan oo kale xaflad la igu sameeyay ka soo qayb galo wuxuu yiri waxaan idinku codsanayaa inaad doorataan marka waa u duceeyo dhabarkan ka taabtay waxaan ku eray insha Allah oo lagu dooranayaa wuu helay marka muxuu ahaayay Maxamuud Jaamacna waxaan leeyahay insha Allah waad helaysaa idinkayna idinku xiran tahay inuu Maxamuud Jaamac helo maxaa yeelay dadkii ajnabiga halkan joogay runti u mahadcelinayno waxay halkan u yimaadeen oo idin soo hor yimaadeen waxay ahayd dantood iyo in ay gaaraan meeqaamka ay rajaynayeen waxaan rajaynaynaa wiil Soomaali ah walaalkeen ah munaaf yaqaana oo kashran yaqaana oo kan dhibaataysan yaqaana in aan dooratan baynu ku codsanayna waxaan rabaa saddex qodob inaan wax yar ka iraahdo ma raba inaan idinku daaliyo wax horey loo sheegay ama horey loo maqlay qodobka hore waxaan rabaa dhalinyaro muxuu ahaayey mustaqbal rabta iyo kuwo muxuu ahaayey xilliyadii laga sheekeynayay dhalinyaraabaa nagu jira waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka sheego waxyaabihii anigu aan soo qabtay maadaama xafladan ahayd waxaan kugu muxuu ahaa honor gareynaynaa waxyaabihii aad soo qabatay marka bal waxyaabihii aan soo qabtay dhowr ka mid ah inaan sheego si haddii ay mudan yihiin ku dayasho ay u noqoto runtiina waxaan rabaa qodobadaas aan sheegayo waa qodobba aan isleeyahay sida aniga ii taabteen qofka soo u taaban karaa waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka iraahdo Soomaaliya xaggee ka timid xagga u socota midda saddexaadna waxaan rabaa inaan kula dardaarmo midda afraadna waxa weeyaan waa ka cudu daaranaya waxa weeye anuu 15 sano siyaasadda Puntland ku soo jiray wasiir xildhibaanka ahaa dawladda federaalkana u soo shaqeeyay oo waxana gudoomiyay gudiga dastuurka shaqooyin badan oo ka soo qabtay Soomaaliya oo dhan inta badan midda cagtaydu gaartay iyo kii calafkay uu gaaray kii codkay uu gaarayba in badan baa ka shaqeeyay marka waxaan rabaa haddii meelaha siyaasadda iyo meelaha aad filaysaan aan wax ka dhihi waayo waxaan ku ixtiraamayaa dadkeedii in la yucdo daaro waxaan rabaa inaan halkan ka markii ugu horeysa ka sheego de idinku qurbaha timaadeen maanta alxamdulillah rabbil caalamiin waa la idinku raystay maxaa anigu qurbajoog miyaan ahay who am I inaan idin kaga sheego qurbajoog ma ahi sababta qurbajoogta iga reebta waxay ahayd xilliyadii anu waxaan ka mid ahaa sidii muxuu ahaa Barsoor Jibriil uu sheegay
dadkii Soomaaliya cashuurteed wax ku bartay, jaacad uga baxay, ku soo shaqeeyay, haddana scholarship ku helay oo muxuu ahaayey uga soo qayb galay waxbarasho dheeraada soo qaatay. Nasiib wanaag markii aan soo noqday oo dalka ku soo noqday waxay ahayd xilliyadii dagaaladu inay dhacayeen. Dhallinyaraan ahaayo aada baan niyad fiican, waxaan u hayay Hindiyaan ka imid oo waxbarashada ku soo qaatayo, waxaan arkay rural universities, waxaan arkay gabdhaha annaga jawaanada biyaha dusha ku soo qaada oo biyuhu si usoo socdaan gurigooda ugu imaanayso, xaabada annagu aan jawaanada ku soo gurno oo hal qori laba bir wax lagu karsanayo. Marka waxaan islaa mar haddaa Soomaaliya tegtid, alla ilaah intaas keliya aad ka shaqaysid. Anoo bilaabay markaan Jowhar shaqadii iyo kanaaladii iyo dumarkii iyo ka bilaabay xaabada soo qaadayay baa dagaalkii dhacay. Dagaalkii markuu dhacay waxaan ahaa dadkii Kismaayo gaaray. Runtii markaan jidka ku sii jiray waxay ahayd calool xumo Soomaalidii oo qaarna xagga u socdo qaarna xagga u soo socdo, dadkii miyiga iyo beeraha oo iyagana aada moodid jahawareeray, ilaan miyigii weli lagama qaxin. Waxaan arkay geeda cambe iyo muxuu ahaayey dhowr boqol oo sano jira oo la jarayo oo dad iska jarayo dhulka yaalla. Runtii aada baan u calool xumooday. Sagaalkii habeen ay ahayd 1991 waxaan galay magaalada Kismaayo. Waxaa sii joogay reerkaygii gabadhaan walaashay baa la dhahay Luul Geelaa la yiraahdaa. Ayada iyo aniga doon inaan subaxi nala kula cararo oo naloo kaxeeya qurbaha sidiina oo kale baa lagu tashaday. Subaxii aroortii markay ahayd bac yaroon wata waxaa bacdaada soo qaado labadiina iyo laba gabdhood oo kale waa laidin dhoofinayaa. Markaan badda usii soconay marka subaxnimadii waxaa laamiga geesihiisa yaalla iyo guryahaba dad dhibaataysan, kuwo gaajaysan, kuwo dhintay, kuwo qoraxda iyo qubadaba aan meelay ka galaan lahayn. Runtii aad baa damiirkaygu u dhibsanayay. Haddana markaan usii dhoweyn badda baan waxay indhahaygu qabteen saddex qof oo dhinac u taalumay iyo qof dhex fadhiya oo yar. Waa ku saan dambeeyey, waa fiiriyey, waxaan arkay hooyo iyo laba caruuro oo dhintay iyo gabar iyadana naf fiican isku jiranin gaajo daraadeed. Runtii I changed my mind markaas. Safarkii aan u soo socday inaan Nairobi ku aado ka dalma ka sii dhoofo waa ka bedeshay. Waxaan ku bedelay bal gabadhaas qoyska ka hartay inaan qaado, dadkaasna aan naftayda u huro. Walaashay markaasay soo baxday Minneapolis iyo maanta rer Ohio idan la tahay, iyadana waa lagu faa'iday. Anigu maalinkaas waxaan bilaabay runtii dadkii ila shaqeynayay waagaas oo aan markiiba u istaagnay in aanu dadkaas sidii aanu bal waxba yaanan u helin laakiin inaan qoraxda ka kaxayno, biyana waa la helayo, celashiio dhan baa yaalla, biyana siino, waxna dadka uga barino. Baanu istaagay ilaa iyo dad 75 qof ah baan markii dambe helay inay igala shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo gabadhaas waxaa la dhihi jiray Nuurto. Markii anigu aan xambaaray oon gurigayga geynayay, gurigayga geeyay qolkii aan deganayn, waxaan u qabay inay 7 sano jirto sidii aan u xambaaray. Laakiin markii aan ay dhowr beri la nafaqeeyo xoogaa biyo iyo wax lagu shawlay waxay tiri waxaan jiraa 13 sano. Reerkayagii aabaha iyo walaalkay waxaa lagu soo dilay jidka markaan soo soconay beeraha. Saddexdii kaloo walaalahay iyo hooyadayna waa kuwii dhintay, reerkiina anaa ka haray. Runtii waxaan ku dadaalay inaan Nuurto u noqdo, hooyo u noqdo. Waan ku dadaalay, Ilaahay baa ila garab galay. Nuurto waxbaan baray, waxay ka mid noqotay dadkii gacan yaraha fiican ii noqday markaan xeryaha ugu horeeyay aan ka haray. Bay ii noqotay Cismaan Warsame oo halkan fadhiya wuxuu ka mid ahaa aad baan ugu mahadcelinaya dadkii ila shaqeynayay. Nuurto sidii bay ila shaqeynaysay waxaanu qaadanay markii ugu horeysay katiinadii aan xirnaa iyo dhagahan xirnaa baan gaday, hooyaday baan wax ka qaatay si aan dadka u daadgureyno oo meelihii xeryihii warshada muxuu ahaayey hilibka iyo warshadii hargaha iyo saamaha inaan xaaqno oo dadka kusoo aruurino. Markaas anugu inaan meer qabay in kale ma ogeyn, laakiin runtii dareen wuxuu ahaa ugu jiiday dadkaas.
بعان قادن جرن كل جيو waxaan soo bariyay jirnay ganacsatada dadkii meesha joogay qof baa xun noogu shubi jiray koon bamisaga qof rubuc baasta qof rubuc galeeya qof baa xun noogu shubi jiray waa isku shiiri jirnay digsiye aan gadanay iyo qoryo aan tunka ku soo qaadno baan mushaali biibiya uga dhigay jirnay oo ku qoodin jirnay alxamdulillah toddoba sanaan sidaas ugu muxuu ahaayay ugu qaraabeenay dow aska garanaysan hadii uu wax la qabto dad uun baa ku maqlaya hay'ada wadanka ma joogin markaas waxa jira hay'ado ee maqlay oo markaas noo yimid oo markaas u bilaabay in anagoo iskuulo u furnay oo wixii aan tari karnay oo dhan tarnay waxa yimid hay'ado markaas intii u harsanay oo ahayd cuntadii dharkii hooygii masquulo caafimaad waxyaabaha soo dhana sameeyay een alxamdulillaah laba sano ka bacdi dadkii aan haynay oo dhan waxay wada noqdeen dad durdurinaya maalin mar baan waxaan xabaali jirnay maanta 8 qof 10 qof 12 qof markii dambe alxamdulillaah idan qofna naga dhiman dadkii fiican yihiin wada cayileen hanti haystaan hay'adaha waxyaabihii aan ka codsaday waxay ahayd dadkan waxay ka yimaadeen dhul beereed iyo xoolaley bay ahaayeen ma rabno inay ku waaran xiro qaxooti waxaan rabnaa haddii aad wax siinaysaan ma rabno cunto inaad siisaan waxaan rabnaa inaad ku xoolaha ka yimina aad xoolo u gadno qoyskii 20 neef 10 neef kuwa beeraha ka yimina qalabkii beeraha nasiib darro intii aan hawshaas wadnay xerada habeenna la ku soo weeraray gabdhaana la ka kufsaday gabadhaydii nuurtan habeenkii gabdhihii la kufsaday bay ka mid noqotay iyadoo aniga ay matalayso daraaday xerada u joogta wayna ku dhimatay sidaas baan marka waxa weeyaan dadkii aan u geynay muxuu ahaayay baadiyahoodii intii xoog galayd horta suuqooda inay ka shaqeystaan suuq ay ku hartay xoogaa kale oo ahaana dadkii reexmayaan uga tagay anoo runtii markaas aan ka niyad jabnay reexmayay ugu dambeysay waxaan tagay gobollada waqooyi bari la oran jiray oo hadda Puntland la yiraahdo runtii maysan ahayn gobollo ayaga macaluulu ka jirto macaluulu ka jirta ma ahayn laakiin waxay qabeen baahiyo kale waxay qabeen baahiyo waxbarasho waxaan jiray iskuulo waxbarashaan jirinin waxyaabo badan oo ka maqnaaba jiray markaas waxa weeyaan waxaan ahayn dad xub siibtay inay shaqeeyaan yacni bir noqday isla markii magaalada markaan soo galay waxa la moodayay dadkan xagee ka yimaadeen kacsan baa la yiriyo ordahaya isla markii waxaan birnay iskuulo aan furay kuwa waxbarasho kuwa muxuu ahaayay xanaana caruur kuwa muxuu ahaayay farsamada haweenka ururo haween baan howlgelinay si ay shaqada u qabtaan ula wareegaan anagu aan uga hore uga sii socdo ceelal iyo iskuullo iyo xarumo waxbarashona meelo badan baan ka sameeyey nasiib wanaag waxyaabaha ifarax geliyay markaas waxay ahayd markii aan kismaayay 4,000 oo qof wixii toodo gashay mooyaane intii kala kaceen oo laga yaabo qaarkood inay maanta rew ahaayeen yihiin oon arkay iyagu ordaya runtii way farax gelis inaanan dibad aadin intana waxaanan la siiyay 2013 international award hawshaas aan qabanay daraad waxbarashadii aan ka sameeynay garoowe maadaama meelaha kale weli xoogaa qasqas ka jiray iyadana waxaan ku farxay markaan arkay dadkii aan qalinka u qaban jiray ba iyo ta soo bilaabay oo intoodii badnayd wasiir yihiin xildhibaani noqdeen ganacsato noqdeen consultants hay'adaha u shaqeeya noqdeen qaarkood anigu wasiir wasaarad aan ka ahaa 4 ka mid ah ay iyasoo noqdeen consultants ee la shaqeeya iyadana waxa weeyaan way farxad gelisay waxyaabaha kale oo ay farxad geliyay waxaa ka mid ahaa Puntland markaas anagu waxa weeyaan hay'ado badan baan sameeynay hadda laga sheekeynay waawo ilaa dhowr ilaa 20 oo ururka maxaa ahaayay ka koobnayd ilaa gobolada dhexe ilaa ka shaqeynaysay oo dhan oo shaqeeyay oo hirgalay runtii waxaan u jeestay markaas sidee Soomaaliya ay maamul u heshaa sidee Puntland u heshaa maamul ka baxsan kan degmo walba iyo xukunto dadkii wax ka ololeeyay baan ka mid ahaa dadkii Puntland yacni magacee u bixinaa kee ku fiican wax ka sameeyay baan ka mid ahaa
guddigii ugu horeeyay 13ka ahaa isku xilqaamay inay noqdaan guddi qaban qaabo oo dastuurkii 3 sano oo rabnay inaan doorashada maanta laga hadlaayo oo qof iyo codkiis ku gaarsiino dadkii wax ka qoray baan ahaa een waxyaabihii taabashada badnaa jicla maanta inaan la wadaago waxa kamid ahaa Puntland lama mid ahayn maamulada maanta la dhisay maamul goboleedyada wax walba la daba socdo lacagtii hantidii qalabkii wax walba dadku waxay weyn xiran la yiraahdo kontoni afraad oo garow 7 km jirta baa shirarka lagu qaban jiray qofna cunna lama siin jirin meel ay seexdan ma haysan dadku oo dhan qof kasta asaga moral iyo niyad hayo gabdhaha reer garow oo dhan baa guriyahooda inta ka baxay ergada waxay dhigi jireen si maamul u sameysmo deega halkaan seexdo markii qabiil xoogaa uu kaco oo yiraahdo muxuu ahaayay tiradan ugu yarna habeenkii waan taa u tagno isku wareejinaan bari jirno odayaasha waxaan dhigi jirnay maamulkaas intuu dhismayaa hadlanina waxyaabihii marka aan iyadan ugu farxay inuu maamulkaas sameysmo waxaa ka mid ahaa xaajiyad waxaan watay duuga oo anay odagayga naga dhahaysa marka 7 kilometerna xafiisna waxa ii ahaa jawaan maadaama waxaan ahaa guddiga qabanqaabada xukayihiisaan ahaa xafiiskaygu wuxuu ahaa jawaan aan kaararka ku gurto qalimada wixii aan helno ku guranno warqadaha ku guranno meeshii aan seexdabuun ii yaalay marka subaxii dadka ugu fiicana waxaan ahaa xaajiyadiisa qaadan jiray shirka ku tagi jiray nasiib wanaag maantii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka la dooranayay waxa dhacday subaxii 6:00 barkii markaan soo kacay 1 saac ee baran la dooranayo wax santuuqyo iyo wax la diyaarinayna ma jirna waxay ahayd gacanta taag intaad gal marka waxa weeye jawaankayga iyo yaal xaajiyadu waa kici weyn marka waxaan isire yaan waa dareemi kartaa xilligaas intaan leekaa waxaan isire 6:00 barkii aad joogtaa gaarina ma haysatid sidee doorashadu ay u baaqan madaxweynuhu jawaankayga waan xambaartay 7 kilometer ba orod ku tagay alxamdulillah 7:00 waxaan tagay goobtii codka laga bixinayay waa la codeeyay madaxweynaan dooranay madaxweynuhu ku xigeen baan dooranay dawlad la yiraahdo Puntland baa ka soo baxday dawladdii way jirtay waa fiicnayd qodobadii aan u asaasnay ugu horeeyay oo mabaadiidii aniga iyo intii la socotay markaas Allah u naxariisay dawada wada dhinteen intii badnayd waxaa ka mid ahaa Puntland inay raadiso dawlad Soomaaliyeed alxamdulillah ayadana waa farxad waxaan rabo inaan la wadaago waxay tahay yacni waxaan ku dadaalay in dawlad Soomaaliyeed Puntland ay raadiso sanad xariirsan baan shaqaalaha Puntland iyo ciidamadooda ay saafka shilin saarin oo lacagtan dawladda u dirashay gobol la yiraahdo Sool waxaana loo kaga qabsaday ciidankii joogay oo dhan baa waxaa loo kaxay inay dawladda Soomaaliyeed raadiyaan waa ku guuleysanay alxamdulillah dawlad baa samaysantay maantana iyo dadiilo fiican leh waan ku faraxsanahay oo madaxweyne aan isku bedeleen oo madaxweyne kasta meeshii kii kale ka tagay uu ka sii qaaday taasuna waxay ahayd farxad micnaha hayaankii aan u soo galay in Puntland samaysato ay ka hirgasho xoogaa gabdhihii 3 sano markay dhammaatay Puntland oo aan raadinayno yacni in qof iyo codkiisa la gaaro oo dastuur cusub la sameeyo kii hore wuxuu ahaa charter buu ahaa heshiis buu ahaa markii 3 sano la dhammaatay way suurtagalay weydo xoogaa baa la damac in la durugsado waa maqashaan dagaalka waxaa dhacay Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaayay Jeneraal Cadu hoggaaminayay ayadana dad badan baa ku dhintay gabdhaha bay ahaayeen reer Puntland gabdhihii laamiga u seexday habeenad badan aan guryahooda u hooyan si dagaalkaas loo soo afjaro iyadana waxaan ku faraxsannahay 2014 oo Cabdullaahi Yuusuf uu ka noqday madaxweynihii hore Puntland oo madaxweyne ka noqday dowladda federaalka madaxweyne Cabdi Muuse wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne markaas ayaa anagu miirsanay in haddaan gabdhannahay dagaal joojinay Puntland wax ka dhisan haddana aan xabadna nala siinin 5 gabdhood oo dastuurka waagu xog ugu qoray oo baarlamaanka ahaa oo midba gobol ka timid waan ka mid ahaa
inta ka sokeysa Puntland oo dhan ma isan lahayn hal gabar oo wasaarad ka shaqeysa hal gabar oo xukun dhaafsiisan xukuntana waa taqaanad muraad qurxoon wasiir markuu soo galay waxa la gabar qurxoon erdo fadhido laakiin cid kale kama midahay markaas aan baraar ugnay waxaan bilownay inaan is sharaxno waxaan dhana weena challenge gareyno 2014 waxaan isku sharaxay madaxweynaha Puntland baarlamaan baan 7 sanadood soo ahaa waxaan lahaa shacabiyad badan baarlamaanka xoogaa fiican baan ka haystay odayaasha ila tartamayay oo dhan xoogaa waxba galay markaasna waxaan diyaarinaynaa madaxweyne Cadde Muuse oo dagaalkii ka soo doognay inuu madaxweyne noqdo marka waxa weeyaan culays baa la saaray waxa la yiri maanta gabar yar baa tahay waxaan ka codsanaynaa inaad tanaasushid marka waxaan rabaa tanaasulka waxaan rabaa inaad dhaafsado saddex waxyaabood baan ku bedeshay waxay ahayd wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo Puntland 7 sano ka jirin in la sameeyo waana la sameeyay qodobka labaad oo ku bedeshayna wuxuu ahaa gabdhaha xogaynta oo xafiisyada hortooda idin fadhiya inaysan mar dambe fadhiin 200% ay noqdaan saraakiisha waaweyn ee dawladda wasaarad kasta ayadana waana loo sameeyay qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ururada bulshada oo xoog ula shaqeynaynay baa dawladdu dafdaf intan la soo bilowday bay maalma midkan xir kan xafiiska ka xir waxaan dhahaa ururada bulshadana oo idin kaga sii jeeda siyaasadda faraha idin kaga qaaday juu haddaa u tiraahdaan madaxweynenimada waa jirtaa weli saddexdaasna waxa weeye hirgashay maantaas ugu dambeysay Puntland Civil Society Organizations iyo muxuu ah dawladda Puntland oo isqabta marka taasna waxay ahayd impact aan rabay inaan idin la wadaago intaas bar rabay inaan waqtigayga ku dheereeyo wasaaraddii haweenkii qoyska waxaan ka noqday wasiir 8 sano aan joogay actually markii madaxda wasiirada la dooranayay anigu ma joogino tareen anoo saaran Yurub ah laakiin xilmihi muxuu ahaayay qurba joog ma ahay oo shir soo aaday baan magacayga ku arkay marka waxa la kulay gabdhuhu xam sameeyayaan magac la iska siiyo marka meel banaan baa intana la tusaa waxa la yiri warqadan waxa la dhahaa wasaaradda haweenka iyo qoyska da wax ka horeeyo ka raad raacana ma lahayn laakiin alxamdulillaah waxaan lahayn dhidib cusub waaweyn urur bulshada la shaqeynayay intii oo dhan oo kaashanay 45 maalmood baan guri weynaaday wasiir waxaan wasaaradda ku dhisan waxaan ku faraxsanahay markii aan 2012 Puntland waxa ii buuxsantay 15 sano oo 7 sano baarlamaanka 8 sano wasiiraha markaas waxaan waxaas intii ka dambeysay waxa la leeyahay dawa dictatornimo ilmuhu 15 bay ku qaan gaaraan marka waa iska casilay laakiin markaan is casilayay waxaan meel ku hubsaday inaan la dhihinin wasaarad ay gabar masuul ka tahay baadeen lagu leeyahay baan muxuu ahaay qorshe degsan oo igu yaraan 5 sano aan lahayn inaan la dhihinin waxaan ka tagay oo aan wareejiyay 1,300,000 dollar oo cash oo bangi ugu jirta qaarna installment oo loogu talagalay in lagu sameeyo guriga haweenka oo muxuu ahaay haweenka Puntland iyo haweenka Soomaaliyeed dhammaadama dawladda Soomaaliyeed wali jirinin hooy u noqda waxa kale iyadana farxad noo ahay isla xilligaas iskuma arkayn inaan ahay gabar reer Puntland iskuma arkayn waxaan isku arkayay haweenka Soomaaliyeed gabar kamid inaan ahay waxaan garow ku qabsanay shir la yiraahdo haweenka aan xuduud lahayn waxaan ka soo casuunay waa dhaafna Soomaaliya waxaan ka soo casuunay Djibouti Ethiopia Kenya Soomaaliland oo markaas Soomaaliya ahayd markay magaca Soomaali baan wada deeqo oo naga wada dhaxeeyay iyo Soomaaliya oo dhan ayadana waxaanu ku go'aansanay shuruuc waaweyn oo ah meeshii gabadhu joogtaba iyada ma tasha intaas ma taas bay ahayd waxaan ka soo waxaan noqday markii aan ka tagay gudoomiyaha waxa la yimaa magaca gudiga muxuu ahaay dib eegista dastuurka shan baanu ahayn sidii baan muxuu ahaay wacnayd baan waxaan rabay inaan ololeeyo laakiin nasiib dar waxaan arkay dadkii iska degan oo aan rabin ba dastuurka laftirkiisa
marka waa damcay inaan xogaa wax ka hagaajiyo inaan muxuu shirar badan baan qabanay meel badan baan tagnay wax badan baan tagnay laakiin odayaasha 4.5 bay rabeen marka xaqiiqsaday inay 4.5 xaaladu ay sadaafeenin 12 biloodna noo dhamaateena walinjadeedan ka qaat waxaan kamid ahaa siil waxaan u ololeynayaa gabdhaha anigu activist ahay dadkoo dhan u shaqeeya laakiin gabdhuhu beerkay wadnaha igaga yaalaa si gaara waxaan rabnay inay baarlamaanka soomaalida gabdhuhu ay qayb fiican ka qaataan marka waxaa la yidhi yacni inkastoo nala ku adkeeyey odayaashu ay yiraahdeen naagahan si loo reebo bal kuwa ay eedaan xataa u doorta oo muxuu ahaayey mid walba hooyo walaashiisii eedadiis ha keeno laakiin taas xataa micno ma labaan kursigay noo fadhiyaysaa niman lamid ha fadhiya marka iyadana waxaanu ahayn guddoomiyaha goodwill ambassadors qole la dhaho oo gabdhaha u doodeysay iyadana waxaanu ku guuleysanay inaan baarlamaankii 2018 dowladnimadii la doortay in aanu ku helno 124 oo ah waqtigii ugu horeysay dowlado badan oo Yurub Amerikaan kulli baan lahayn tira intaas laago gabdhaha baarlamaanka fadhida markii intaasna aan ka soo tagay waxaan noqday woman elder waxaan soo degay magaalada Gaalkacyo la dhaho oo aan ku dhashay wax ku bartay oo aan deganahay magaaladaas alxamdulillaah waxaan go'aan ku gaaray cid kasta oo Soomaali sheegata cid kasta oo u baahan heel u baahan inaan kala shaqeeyo waxa waaye magaalada iyo intii daafaheeda waa nagu liibaantay dhalinyaro fiicana u tababarnay u shaqeeya shaqo fiican ka qabta waxyaabahan xoogga saareen waxaa ka mid aha horumarinta dhalinyarada waxaa muxuu ahaayey erayaha dalkan aan ka maqlay baa ka mid ahaa yacni inaan dhalinyarada iyo howlahooda ka shaqeeyo waxa ii geeyay waxay ahayd si dhalinyarada u horumarto oo tahriibta uga horumarto oo xoogga alaabo kaleeto oo nal ku sheegsheega waayo dhaweyd muxuu ahaayey iyadana loo suuliyo muxuu ahaayey dhalinyaraduna ay u noqdaan cudud u noqdaan inaanu kala shaqeyno recreation centers sidii lagu heli lahaa xarumo ay ku ciyaaraan oo sporti ah aan u dhisno isbartiibo inaan u dhisno isbartiibada ugu horeysa aan Gaalkacyo wax ka bilaabay hadda waa gabagabo qofkii raba mustaqbalka carruurtiisa inay ku cayaarto raba hadda xoogaa inuu ku darsadana waa soo dhaweyneynaa haddaan dhammayno taasna ma aha Gaalkacyo keliya Gaalkacyo noo muxuu ahaa galmudug baan la degan kaasaan wax ka dhisayaa Puntland baan ka dhisayaa galmudug baan ka dhisayaa meel kasta oo hiil looga baahan yahay waa ka sameynayaa waxay kaloo joogitaankaygii Gaalkacyo noo sahashay Gaalkacyo oo ah magaalo ay wada degan yihiin dad walaalo ah laakiin lama maamul kala sheegta in iyagana oo siyaasad lagu kala fogeeyay oo dagaal ka dhamaan waayay oo shida ka dhamaan weyday iyadana inaan gambarka hoos isugu dhigano nahano war dadka fogfog naga daayay annaga dantu noo taalay aan nabad noqono iyadana alxamdulillaah labadii sano ugu dambeysay xabadu kama dhicinin cid iskuma dilinin haddana geesahabana dheeraada waa ka sii fiicanaho waxaan leenahay odayaasha isku dhafka dhalinyarada isku dhafka ganacsatada isku dhafka haweenka isku dhafka ciidanka isku dhafka cid foodana gelin karta malaha iyadana sidaaba ahayd intaas uga haraya waxa kale ii dheer waxa waaye inta sii socotii Gaalkacyo wax wad garanaysaan xaggana waa laga yimaada xaggana waa laga yimaada marka inta garow iyo Puntland oo dhaafaysana diyaaradan kasoo dejiyaa waa sii sagootiya inta dibadda ka timaada kii dhuunto isiraada ama lagu yiraahda maxaa waday kuwaas waa dhuuntaan laakiin inta roo tooska noogu timaada waa soo dhaweynaa waa u xafladeynaa waa la qadeynaa marka ha dhuumanin haddaa timaadaan dowladaha iyo martida iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka inta sharafta loo dhan iyo qof kasta Soomaaliya markuu yimaado halkaasuu noo saaran yahay waa soo dhaweynaa marka woman elder haddaad noqotid title-ka ugu dambeeyay waaye cid kale aad ka haybaysanaysid ma laha aan ahayn wanaaga intaasna halkaas aan kaga jarayaa labada qodob oo kale oo Soomaaliya xaqiiqo ka timid xaqiiqo soo soconaa walaal waad ogtiin Soomaaliya meesha ka socoto ka timid waa meesha ka soo cararteen booskiini oo dhan waa naga banaaya guryihii waa teelteel miyigii baabax beer ma jiraan
waxa way cadawga meel walba ka soo galay hul walba barke waxa way dhowr milyan oo qof baan naga soo tagtay waxa u baahanahay inaan noqoto waxa u baahanahay xirfadina la noqoto wada noqonaysaane odayaasha waaweyn waan xamaadid meel la dhaho magaceedu luuleey muxuu aha galaha balbeel dhaantagsa waxa arkay konton oday oo fadhida wallahi waan naxay waxa isiraa dii xataa dadkii dhalinta yara ay daayeen odayaasha ma celiyaan oraxda ma celiyaan marka waxaan ku codsanaynaa intii xirfadooda celin karta intii caqligooda celin karta intii muxuu ahaaye celin karta waay aragnimadooda intii dhaqaalahooda celin karta walaal dalku idiin baahan yahay ku noqdo midna waa idiin sheegayaa waxyaabahan hadda aniga dhagahayga aan ka maqmaqlo waa isku kala socsocdaan soomaaliya ma taallo soomaaliya intii isku intarastiya israacda qabiil ma jiro wax kale ma jiraan intii isla jaanqaadi ka dhowa israacaan marka bahasha xoogaa hoos nooga afuufaysaan naga daayo oo hal meel isugu imaado qadooyinka iyo cashooyinka iyo quraacaha iyo babliga iyo dee mid ha noqoto hadda ka bacdi yaa waxaan kale oo idin leeyahay soomaaliya walaa horey u socotaa dowlad kasta wax fiican bay qabatay tii kale usii dhiibtay caqabaduhu waa iska badan yihiin caqabadaha aan laga tallaabsan karin baa iska badan wax badan oo la qaban lahaa caqabadahaasaa joojiya dadkii waa ka daalan sida hadda la yahay dastuurka oo kaleeta marka aan ka soo qaadno muxuu ahaa waxyaabaha khilaafka inta badan keenaya waa dastuurka aan dhammaystirnayn isagana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystirmo dhibaatooyinka kaloo jiran oo laga daalayna waxaa ka mid ah waxa weeye alaabtaan la iska iibsanayo iyadana waa laga daalo waxaa la rabaa in bal mar un wax dhacaan aan dadku xataa jeebkoodu gaari karinin iyadana waa rajaynaynaa inay dhacdo waxaan idin leenahay waxa waaye dowladuhu gacanqabad bay u baahan yihiin taageeray u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin laakiin uma baahna fardafardeyn kale uma baahna dardaaranka in la dardaarmayo walaalayaal waxa waaye meeshaa joogtiinna annagu abaal badan baa idiin haynaa waa ognahay waxaa noo qabateen dalka wax ka dhisteen intaasaa biilayseen intaasaa wanaajinayseen haddana waxaan rabnaa more than that waxaan rabnaa qof kale meesha nadaafadda halkan kambani nadaafadda leh oo maanta shan dabakhsoo muxuu ahaaye kambanigiisu nadiifiyo dee waxaan rabnaa xirfadaasoo kale xagga in la geeyo waxaan rabnaa kan xoogaaga lacagta haysa inuusan waddamo kala geeyna meelaha kala geeyo dalka geeyo waxaan idin leenaa idinka laftirkiinnu waxaa laydinkaga baahan yahay caruurtan waxaan noo soo diraan kuwa xoogaa khayrficnooyinka ah soo dira caruurta role modeliska ah oo aan rabna inaan kuwa kale ay ku daydaan qoysaskuna xoogaa khilaafku waa ku badan yahay khilaafka hala yaree waa mahadsan tihiin waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha jaaliyadda waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta muxuu ka soo qayb gashay waxaan idin leenahay soo dhowaada hadalka idinku badshay waa run sidii muxuu ahaa brofesor uu sheegay jibriil macalin baan ahaa islaan cabaar carada keligeed dallaalimaysatay baan ahaa kasoo cararteen yaa marka waxaa laydinku codsanayaa dhallinyaradu ha noqoto muxuu ahaaye odayaasha laftirkooda waxaa laga rabaa kaalintooda inay buuxiyaan asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh